دراسة أسوب أو كهد ليسا. سامين تأي أرديغا كل دهي إن وقتيغا عشركا لشرحي أو كم مشقول موبيلكا. إلمي بادس أي سميسي جامعة رتغاز أو أي كو أغانيسو سامين تأو أرديغا كل يهي إن وقتيغا عشردا أي فصل كدح ديسا أو كم مشقول موبيلكيسا. هدبا أرديدا أيا لو قيبيي لبا قيبوت قيب وقتيغي عشركا كم مشقول موبيلكودا إيا قيب عشركا يشرحيسا أو دساري. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in qolada moobilkooda ku mashquulay kala badh ay hoos u dhaceen dhibcaha ay keeneen imtixaanka. Cilmi-baadhistu waxa kale oo ay daaha ka fayday in ardayda waqtiga casharka iyo sharaxiisu socdo ku mashquula moobilkooda uu aad hoos ugu dhaco xifdigooda. Rugtaas ayaa daraasadan ku samaysay 118 arday oo dhigta cilmu nafsiga. Kala badh ardayda ayaa loo qaybiyey moobilo iyo laabtoobyo halka kala badhna aan waxba la siin. Ardaydi ayaa la siiyey 10 isku mid ah, macalin isku mid ah iyo waqti isleeg. Waxaa cilmi-baadhistani daaha ka fayday in ardaydi isticmaalayay qalabka elektroniga ah ay dhibcahoodu aad u hooseeyeen isla markaana fahankooda iyo xifdigooda mustaqbalka fog uu noqday mid taban. Ardayga ayaa dareenkiisa oo dhan ku jeedinaya isticmaalka iyo wadwadka moobilkiisa halka uu diirada saari lahaa fahanka casharka iyo sharaxiisa, taas oo aad hoos ugu dhigaysa fahanka iyo xifdiga mustaqbalka fog. Arrinkan ayaa sidoo kale kala badh hoos u dhigaya dhibcaha uu ardaygu keenayo marka ay gaadho waqtiga imtixaanka. Waad ku mahadsan tahay daawade, waxaanad tahay qof muhiim noo ah. Halkan kala soco buugata daraasadaha maqaalada iyo qormooyinka muhiimka ah oo dhegaysi ah ama naqal ah. Nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta buug maqal. Barta guduudan guji suulka kor u taagan riix hadad ka heshay lana wadaag bulshada.